qisadan doonaya maanta inaan idinla wadaago ayaa waxa ay tahay qisaha markii aad aragto ka ilmaysiin doonto. Waa wiil dhalinyaro ah, da'diisuna waxa ay tahay 20 sano, waana xilliga ay ugu daran yihiin dhalinyarada markaasina uu shaydaanka uu duufsado. Wiilkani waxa uu ka mid ahaa dadka aadka ugu dadaala salaada iyo weliba qur-aan akhriska, eebbena si wanaagsan ugu xiran. Waxa uu ahaa mid ku dadaalo salaadda subax, laakiin maalmaha ka mid ah ayaa sida uu dhaqankiisa amaba caadad u ahaa, waxa uu ka soo baxay gurigiisa isla markaasina waxa uu soo gaaray masaajidka salaadda subax inta aan la aadaamin aadaanka salaadda lagu galo ka hor. Waxa uu soo aaday masaajidka, markii uu soo galay waxa uu tukaday 2 rakacadood ee sunnada masjidka. Waxa uu u dhaqaaqay amaba uu soo qaatay kitaab qur-aan ah oo halkaasi uu ku akhrisanayay inta laga gaarayo waqtiga gelitaanka salaadda oo la aqimay. Waa la aqimay salaadda aan dhehe, waxa uu istaagay amaba uu iska dhigay kitaabkii qur-aanka, kadibna waxa uu galay salaadii. Imaamkii ayaa istaagay, waxa uu dadka u yiri safafka ha la simo. Waa la simay, salaadii ayaa la xirtay. Rakacaddii 1aad iyada oo loo taagan yahay ayaa hal mar waxaa la maqlay daryan ah in qof uu ka dhacay taagnida. Salaadii markii laga baxay ayaa waxaa la arkay wiilkii dhalinyarada ahaa oo taagnida ka dhacay, isla markaasina jiifo oo miir daboolan. Mid ka mid ah dadkii masaajidka ayaa ku soo xoomay, balse dadkaasi waxaa ku jiray dhakhtar aadna u yaqaanay wiilka ahaana saaxiibo. Dhakhtar Khaalid ayaa soo qaaday wiilkii, waxa uuna fiiri keenay isbitaalka, waxa uu ka baaray dhibaatada haysato. Waxa uu arkay in wadnihiisa uusan aad u shaqaynaynin, shaqadana uu aad u yareeyey. Waxa uu u mareeyey in madaxa uu dhiig kaga furmay, isla markaasina waxaa loola cararay isbitaal kale oo weyn si loo ogaado xaaladda wiilka. Waxaa la geeyey isbitaal weyn, waxaana la socday dhakhtarkii masaajidka ka soo qaaday ee inta badanna saaxiibadu ay ahaayeen. Markii la keenay isbitaalkii kale ee baaritaanka lagu bilaabay, dhakhtar Khaalid waxa uu yiri waxaa soo iloobay qalab ka mid ah dadkii wixii lagu baarayay, ee waa soo qaadanay wiilka la sii tacaal, ayuu ku yiri dhakhtarka. Dhakhtar Khaalid waa uu tegay durbana, waa uu soo noqday, laakiinse waxa uu la kulmay dhakhtarkii wiilka baarayay oo wiilka gacantiisa uu heesto waxa qabsanayo. Waa wiilka dhakhtarkii gacantiisa ayuu qabsaday baarayay. Waxa uu dhegta u saaray hadal aad u hooseeyey, kaasi oo marka uu soo golay dhakhtar Khaalid oo wiilka ay saaxiibo ay ahaayeen, waxa uu yiri maanan maqal waxa uu u sheegayo, balse waxaan gartay in uu dhegta wax ugu sheegayo. Isla markiina wiilka gacantiisii waa ay dhacday hal mar ayaa si lama filaan ah ee nafta kaga baxday. Waxa uuna yiri ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulullah. Intaas kadib waxaa istaagay garaaciddii wadnihiisii, naftuna waa ay ka baxday. Run ahaantii dhakhtarkii waxa uu hal mar u bilaabay in uu ilmeeyo dhakhtarkii la joogay wiilka iyo ninkii kale ee Khaalid ahaa isaga laftiisa, balse Khaalid waxa uu ku soo noqday dhakhtarkii markii wiilkii la qaaday, la geliyeyna tallaagadii lagu ilaalinayay inta laga diyaarinayo janaasadiisa. Waxa uu yiri dhakhtar, maxaa kugu dhacay? Maalin walbo ayaad aragtaa qof dhimanayo. Waxaad kaloo ii sheegtaa wiilkan waxa uu kugu yiri dhegta uu kuu saaray, markii uu dhegta kuu saaray kadibna inaga naftu way ka baxday, walaalow ii sheeg. Dhakhtarkii waa ka meermeerestay oo u sheego, balse ilin aad u fara badan baa dhakhtarku ka socotay. Waxa uu ku yiri walaalow, ilaah baa kugu dhaariyay, ii sheeg waxa ku dhacay wiilka iyo weliba hadalkii sirta ahaa ee uu kugu qarsaday. Dhakhtarkii waxa uu yiri walaal, waa kuu sheegayaa. Wiilkii wuxuu yiri, ninka saaxiibka dhakhtar Khaalid waxa uu doonayaa in uu i badbaadiyo isla markaasina aan sii noolaado, laakiinse anigu ahaantay waxaan arkaa halkii aan ka geli lahaa jannada, xuurulcayntaydii baan arkaya. Yaa salaam! Isaguna waxa uu doonayaa in uu dunidan ugu reebo.
والله بان كو دارتي انا وان دمانيا وان دمانيا انتاسي مركي او يري كدبنا شاهد ايو قدواقي وان او بنتي إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون تاسينه وحا أي تسالم مغله أي أتحي فرقها أبحي قفك ربك سكحرا حلي والب يقفك إلهي كف خاتم ذا إلهي هين وراجيو taasi waxa ay ahayd qisada dabta ee wiilkaasi ku dhacday hadaba in u soo noqono bulshadeena Soomaaliyeed hadda maxa ay ku nool yihiin dhalinyarteen waxaan arkayna habeen iyo maalin in lagu mashquulsan yahay TikTok iyo wax la mid ah qof kasta inuu doonayo inuu caan u noqdo isla markaasina fisqi iyo xumaan meesha u dambeysay in la sameeyo waxa halkaasi ku yaraaday dalinti in ilaah ay ku xirmaan in yar oo yidu un xaristay mahuri waxa ay ilaween in dalinyaradu ay dimanayaan qisa kale oo yar baan idin raacinaya hadda ka horba waxaa jiray oday waayeel ah aadna u weyn tintiisa dhammaan waxa ay noqotay cir waxa uu u yeeray wiil isaga uu dhalay uriba isaga ma dhalin awow ah laakiin isaga ma dhalay wuxuu yiri awow ii xeer wiilkii dalinyar buu ahaa markuu u xiiray wiilka wuxuu yiri allah malku mowd maxay miro bislaadeen uu ula jeedo duq awowgii inuu mataana gaboobay isla markaasina malku mowd uu diyaar u yahay inuu furto odaygana wuxuu u jawaabay awowey curdaan guradkana wuu yaqaanaa taasi uu ula jeedo dhalinyarada iyo caruurtan si loo dilo waa yaqaanaye dadka weyn keliya ma aha taasi waxay ku tusinaysaa dhalinyaradu inay aaminsan tahay inay da'weyn inay gaarayaan laakiin qof kasta ilaah baa u qoray xilliga uu dhimanayo taasi waxayna tusinaysaa in mar walba aan eebbe ku xirnaano xiriirka inagii eebbe noo dhexeeyana aan wanaajino marka qofka uu wanaajiyo xiriirka asagii eebbihiisa u dhexeeyo waxaa ilaahay u ballan qaaday in isaguna uu wanaajinayo kuna casuumayo jannadiisa isla markaasina laga dhowrayo jirkiisa in naari ay taabato dhalinyaradeena maanta 80% ama 90% waxaa la dhihi karaa in aysan haysan dariiqi toosna ee nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam kaasi oo ahaa in la qabsado sunnadiisa laguna toosnaado jidkii ay inoo jideeyey dawadayaal waxaa rajaynayaa in qisadani cibro qaadashada leh inaad ka hesheen waana si wadi doonaa haddii ay beedo waad mahadsantihiin sida aad muuqaalkan u daawateen waxaan rajaynayaa inaad sii sheergareen doontaan